Kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono socdaalkii uu ku yimi siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi waddanka Sweden ee bartamaha qaaradda Yurub oo si weyn loogu soo dhaweeyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasina aanay u kala harin soo dhaweynta. Siyaasiga weyn ee Maxamuud Xaashi Cabdi magaalada Stockholm ayaa waxaa ka dhacay xaflada isdaba jooga oo miqaamkeedu aad u sarreeyo, waxaana uu kula kulmay jaaliyadda ku dhaqan waddanka Sweden ee reer Somaliland. Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaaladaasi Stockholm ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan dadweynaha ku dhaqan waddanka Sweden. Kama xubna hadiide dadkoodi aan gabiro xubnayahow garaad xumi geridooda jecelyo. Ugu horreyntiibana waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Aadan Gowlalaali oo ku hadlayay afka qabanqaabiyayaasha xafladdaasi guddoomiyaha xusbiga kulmiye laantiisa waddanka Sweden, guddoomiyaha garabka haweenka ee xusbiga kulmiye laantiisa waddanka Sweden siyaasi ayaan la roob la dhuxul Cabdi Caaqil yare oo ku hadlayay afka odayaasha waddanka Sweden, iyo badiba labeenta iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan waddanka Sweden oo ku hadlayay afka jahliyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi filambiyaa almursaliin ama bacda asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan halkan mahadnaq weyn uga soo iyo soo dhoweyn aan uga soo jeedinayaa booqashada uu ina soo booqday mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah siyaasi weyn. Markaan intaa ka gudbo, waxaan kugu soo dhoweynaynaa Maxamuudow waddanka Sweden magaalada Stockholm ayaanu dadka maanta halkaa jooga ee aad arkaysaa waa jaaliyaddii heer Somaliland oo isu dhammaystiran oo ka kooban maxaafid iyo mucaaradba oo aan kala abtirsanaynin ayaa maanta kugu soo dhaweysay meeqaamkaaga iyo himiladaada iyo meeqaamka aad ku leedahay iyo halka aad kaga jirto kaalinta biiculusta ee aad kaga jirta qaranka heer Somaliland. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan marka ugu horreysa aan aad iyo aad mahadnaqa aanan ka tegaynin oo iyagana aan uga mahadnaqayaa jaaliyadda guud ee heer Somaliland oo abaabulka xafladda nagala qayb qaadatay ugu horreeya Mustafa, waxaan iyagana si mug iyo miisaan la ugu mahadnaqayaa oo garabkaaga fadhiya guddoomiyihii xusbiga iyo dhammaan heer kulmiyo iyaguna isu dhammaystiran. Waxaan kaloo iyagana aanan mahadnaqa aanan dhaafaynin garaad Cabdinaasir Garaad Abshir oo garaadada Soomaaliland ugu faca weyn oo caana oo isaguna maanta halkan noogu martaya. Waxaan kaloo iyagana salaamayaa Suldaan Sitiin oo isaguna halkaa fadhiya iyo guud ahaan odayaasha iyo muctarimka. Waxaan marnaba laba ilaawaan oo aan heer Soomaaliland marnaba hilmaami karin kaalinta aan la qiyaasi karin ee haweenka heer Soomaaliland ay kaga jiraan kaalin walba iyo tallaabo wal haddii ilaa halgankii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta oo aynu u halgamayno halgankii runta ahaa oo aynaan weli gaadhin oo ay maxay ahayto aynaan qiyaasi karin. Aad iyo aad baan haweenka heer Soomaaliland iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa guud ahaan dadkii xafladda nala soo qabanqaabiyay, dhalinyaradii iyo hawshan isku soo dabiriday qurxoon ay haweenku kow ka yihiin. Mar walba anigu mudnaanta koobaad haweenkan siiyaa sababtoo ah inta ugu faraha badan wax wal oo la qurxinayo iyo meel wal oo laga qayb qaadanayaba haweenka wana xaqiiqiyan. Raggu wuxuu isku eryadaa un had iyo jeer kuraastun baa la isku eryadaa iyo wixii la kala jiidjiidayshon baa lagu kala jiitaa, laakiin haweenku wax intaasay daba socdaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin aan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay mudane Maxamuud Xaashi ku soo dhowow Stockholm dadkaagiyo kuu heelan. Aad iyo aadna waa u salaamantihiin. Asalaamu calaykum watacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad dhammaantiin iskale ina aadankii la mahadiyo ana waa waajib. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadkii soo diyaariyey kasoo shaqeeyey kulankan aadka iyo aadka u qurux badan shacniga iyo wanaagga leh juhdiga iyo waqtigaba geliyey baan aad iyo aad uga mahad celinayaa rag iyo dumarba inta kasoo shaqeysa. Maanta waxaa farxad loo ah
maanta waxa farxadno ah inaynu halkan ku soo dhaweeyno siyaasi miisaan iyo mugba kule jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamuud haashi waxaanu leenahay ku soo dhawow Sweden ku soo dhawow Stockholm aan waxaad u timid dadkaagii waxaad u timid aan dhalinyartii iyo odayaashii iyaguna ka xoog runtii galiyay xisbiga kulmiye aan kulli in badan baa la hadlay waxaanu halkan u joognaa maanta oo muhiim ku yahay anagu inaan hadalno maaha xaqiiqatan wasiirka inoo yimi way martida inoo ah irin dhageysano ayaan dhamaantood u nimid maxamuud haashi waxa weeyaan halgayayaashii anaa qiraya xisbiga kulmiye oo soo wada shaqeynay doorashadii ugu dambeysay raggii wacdaraha aadka naf iyo maalba waree soo jeeday buu ahaa maxamuud caashi wuxuu ahaa raggii degdega u ahaa xisbiga xaqna uu leeyahay soo sharaxay sida hore loo sheegay sida ay xaq ugu leeyihiin dhammaan inta kale la qeyrkii inay soo sharaxaan qofka bini aadankiina kolley waxa wax lagu doortaa qofku dee wuxuu yahay iyo wuxuu dalka u qabtay qof kastoo mas-uuliyad dalka soo maray qofku isma soo saaro mana muuqan karo laakiin wuxuu dalka gashaday ka muuqataa anu maanta halkan waxa ka qiraya maxamuud xaashi laba wasaaradood buu soo maray labada wasaaradood labada dalka ka muuqan yahay u tabiican labada kale ma qabo waa garanaysaa in reportkaas dalka dhan ay daan ixtiraaf kala raadinay siduu eegaanu qulba waxa soo san karaya maalintaa ka tagay runtii shakhsi qaali ah oo aniga la noqday waanan ku mahadinayaa runtii waanan ku soo dhaweynayaa intaas aan kulay taariikhdiisa kaga baxaya insha allahu tacaala hankaad leedahayna soomaaliland dhan baa kuu garabtaagay bismillahi raxmaan raxiim marti sharafta qiimaha leh wasiirkeena agas wasiir محمود حاش عبدي فؤاد كامل عيسى بتومية هرسوق كومية جراتك بتومية هتلدة مصطفى عاقل كا سلطان كا ضدك صومالي ده وتعالي أربع مسلمة يا يا هواي بابا يا برتشرف تهان كان سقوط من ميلا ففوق تبع قيمة هلا إنت بدنو صوص فرعي إني لأوي مازن safarka dheer u soo galay meelaha gufo ka yimi ee safarka dheer u soo galay inay ka soo qayb qaataan xaflada qiimaha leh aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa horta marka hore ilaahay baa mahad iska leh hadda u celinaynaa oo isu keenkeen oo halkan isugu keenkeenay maanta waxaynu joognaa madal qurux badan madal aynu odhan karno qiimaheeda ayay leedahay waxaynu soo dhaweynaynaa mas-uul qiimo badan xusriga kulmiyana lafdhabar u ah ahna mas-uuliyiinta golaha dhexe xusriga kulmiye ahna wasiir soo shaqeeyey in badan adigu kana soo shaqeeyey shaqo badan soomaalilan ka soo qabtay oo wada ogtiin oo garanaysaan ilaahay baa horta mahadlay lagu sugay maanta anagu waxaan uga nimi magaalada Gothenburg iyo Tobori saddex habeen baanu joognaa anaga iyo dadka mid aniga iga mid halkaan fadhiya insha allah habla qiimo badan iyo inamaba waxaanu intaa usoo safarnay inaanu ka soo qayb qaadanay xafladiisa sharaf bay noo tahay dadkii airportka ku soo dhaweeyey ee mar walba u taagnaa ayaanu nahay waxa jira mas-uuliyiin badan aanu mar walba soo dhaweyno oo aanu ku soo dhaweyno airportka waxaa maanta nooga duwanaa inuu noo yimi mas-uul ka tirsan xisbiga kulmiye ahna golaha dhexe xisbiga kulmiye ahna lafdhabarta xisbiga kulmiye inuu noo yimi haddaan xisbiga kulmiye nahay ayaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaa dadku isweydiinaya oo dad badan isweydiinaya horta reer Soomaaliland oo dhan inta joogto waan wada salaamayaa waxaan riyali dadku isweydiinayaan inay maaragtay ay leeyihiin waniyo xisbigii kulmiyad rag badan ba iska soo sharaxay maanta musharaxa maxay ahaytay maxamuud xaashi maanta maxay ahaytay maalkan motora moolol uu ka wadaa waxaan anigu aan cadeynayaa xusbiga iyaga rag dad badan baa leh waxba kala jabay oo xusbigii kulmiye laba u qaybsay war laba xusbiga kulmiye uma qaybsana xusbiga kulmiye waa mid waxaan halkan ka cadeynayaa in xusbiga kulmiye uu yahay mid keliya oo meelo badan lagu soo qoray shalay marka la soo dhaweynaynay xusbigii kulmiye Sweden waxa hantiyay maxamuud xaashi oo maxay ahaytay la wareega bay idhaahdeen moogta marka waxaan sheegayaa oo aan cadeynayaa inaan xusbiga kulmiye isku mid yahay mar labaadka waxaan cadeynayaa
ninkasta oo mas'uul ah xisbiga kalmayay iska soo sharaxa maalinta ay gaadho anagu kaasaan ku daba faylaynaayo aanu olole iyo wax walba u galeyna mid kastana waanu soo qabanay shaqo fara badan oo waanu soo shaqeynay waxaan oran karaa dhammaan inta iska soo sharixi doonta markay kala reebka noqoto inaanu kaa ku daba fayli doono oo aanu soo dhaweynayno hankooda musharixiinta marka halkaa iska soo sharxay xisbiga kulmiya kala reebo inaanu annaguna aanu doorkii lahaa xisbi kulmiya ahaan aanu ka qaadan doono waan soo dhaweynayaa maxamuud xaashi waa mas-uul qaaliya oo qiimo badan waxaan leeyahay qalbi wacan iyo naadir waxaan kugu soo dhaweynaa niyad wanaagsan waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa mudane cabdi caqil yare odaygeeni stockholm ama sweden bismi illaahi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa salaaman tihiin dadweynaha sharafta leh iskugu yimi gobollada fogfog waliba ka yimi dheer meere ka yimi aada iyo aada baan iin salaamayaa ilaahay baana mahadsi kaleh oo madashan qaaliga ah inagu kulmiyey waa soo dhaweyn insha allah waa soo dhaweynaynaa maxamuud xaashi si mugle iyo miisaan le baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay waxgaradka somalilan qurbajooga ee sweden stockholm qura ma fadhido waa sweden oo dhan baa egas wasiir fadhida oo dhul badan baa laga yimi marka aada iyo aada baan kugu faraxsannahay meeshanna waa meesha waa la dhata labaad axmed uu yimi nin aan imani ma jiro marka waa ku faraxsannahay waqti wanaagsanna waa timi aada iyo aada baan kuu soo dhaweynaynaa la tilmaami maayo maxamuud xaashi maanta wuxuu soo qabtay mujaahidnimu soo maray maxaan dhahay maayirkii burcay ugu horreeyey buu soo maray baarlamaanku ku jiray muddo dheer maanta wasiir buu ahaa maanta waa ninka qura ee siyaasiya ee aynu odhan karno xitay dowladdii iminka dhammaatay dee midhihii la guranayo waa raggii tacabkaa sameeyey runtii marka maxamuud xaashi cabdi si muglaan kuu soo dhaweynaynaa musharaxnadan soo dhaweynaynaa siyaasadda fiican ee aad waddanka ku hogaaminaysay intii aad xilka u haysay ayaad kugu soo dhaweynaynaa aada iyo aada baan kuu soo dhaweynaa wixii wara dee waanu isu dambaynaynaa waa soo dhaweynun ku soo dhawow sweden dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat waxaan mar labaad runtii si sharaf leh aan jeclahay halkan inaan caawa uga mahad celiyo dhallinyarada runtii caawa madashan quruxda badan ee aynu joogno ka soo shaqeeyey runtii muddo badanna waday oo aan caawa qur ahayn runtiina aan odhan karo waa madashii ugu qurux badnaedee runtii aan joogo aada iyo aada baan runtii uga mahad celinayaa dhallinyaradaas oo xuseen abaadir oo halkan jooga runtii uu hawsha xilweyn iska saaray iyo gowlaale iyo tiimka kale la shaqaynayayba runtii aada baan uga mahad celinayaa waxaan rajaynayaa mustaqbalka dambena awalba dalladda odhan jirnay waxbay runtii qurxisaay laakiin caawa waxaan arkay inay dhallinyaradu ah ay runtii barnaamij noocan oo kale runtii sameyn karaan mar labaad mar saddexaad waad mahadsan tihiin caawa halka waxaa nala jooga runtii bulsho weyn reer somalilan oo reer stockholm ah iyo qolooyin kaleo fara badan iyo muddo badan iyo saacado badan ilaahay maanta ilaa iyo shalay toba soo socdaaliyey jeclaystana runtii inay la kulmaan ex wasiir maxamuud xaashi iyagana runtii waxaan leeyahay soo dhowaada intaan reer stockholm ku reer stockholm iyo dhammaan inta gobollada ka timidba wasiir ugu dambeyntii wax badan baanu ku sugaynay aada baanu runtii ugu faraxsanay inaad caasimadda stockholm ee sweden aad runtii ka jeclaysatay inaad timaadid adagoo runtii waddano badan oo jaaran ay jiraan oo norway iyo denmark iyo meelo fara badana laakiinse aada baan kaaga mahad celinaynaa imaatinka aad noogu timid booqashadan oo ah runtii markii kugu horreysay aad timaadid stockholm inkastoo horo aad maalmo timid dhowr sano ka hor stockholm sideedaba ama swedenba waa meel marka tartan la geliyo amase si kaleba aan u dhige lagu xisaabtamo oo ay joogaan dad runtii karti leh
أقول له رنتي مروة بنا دل كودنا وهلا سيدي أي رنتي أي وديس الحين بدنا وزير كسودو ومدى ذهير سو ما لنا عاوا هلك سيد شرف تلا إمام مستلا جعلتي إني كل كلمان وأنا ما حسنتي دمانتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم ورحمة الله وبركاته وحن هل كان كسلام يا وسير كني هراء قرادة يمي صلادين تا عقاشة دللي يرد يا قوي هنك دمان سوق كسوقيب كلاياشة وحن لله دمانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مر لبعض وحن سود وين يا وسير كني هراء محمود حاشي عبدي waxaan kula yahay ku soo dhawow caasimadda Stockholm ee jaaliyadda Somaliland oo dhan waxa ka qaldan Xuseen Baalkan waxaan halkan maalmo marka laba maqlay barmalaya wax weeyeen codka hoos u dhacay wasiirkeenii hore mudane maxamuud haashi abdi garaadada salaadinta uqaasha aqooyahanka dhalinyarada haweenka dhamaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu baada salaan waxaan soo dhaweynaa wasiirkeenii hore mudane maxamuud haashi abdi waxaan ku leenaa ku soo dhawow Stockholm arriga Sweden kusoo dhawow jaaliyadii Somaliland jaaliyadii Somaliland dhamaan ku diyaara halka kugu diyaara xisbiyadii qaranka daladii guud ee jaaliyada Stockholm dhamaan halkan wax weeye wadiyar bay kugu yeen kusoo dhawow waana kaaga mahadnaqaynaa inaad Europe naga soo xulatay hadaanu reer Sweden nahay oo ay noqotay halkii ugu soo horeysay aad noogu timi ay noqotay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa oday inta hadda waxaan uga gudbayaa oday reer hawdaba waxa aan iyadoo baabuurtiina ku yaryar to baabuur yaryar marka dadku haystaan ayaa waxa loo keenay gaari UD ah kasoo gaariga weynantiisi ka yaabay markaas uu yiri war yar ahayn kanu gaari ka weyn marka waxaan uga socdaa maxamuud haashi abdi siyaasi ka weyn waxaan leeyahay gorgorku haada ka weyn baan leeyahay waxa weeye hankaagana waxa weeye waa kugu taageersanahay waana kugu soo dhaweeyneena waxaanan allaawi kareen marnaba labadii mashruuc intii aad xukuumadii aad ku jirtay oo uu lahaa himiladiisa axmed maxamed siyaasi madaxweynaheenni hore inaad ahayd gacan yarayaashii ama kaaliyaashii dhexda u xidhay BB Wall iyo مشروع ايربود كان هرجيسا عالمي كان نقضي لبدا مشروع بواد كسون تنت هاي رجي هوشا كقيم قلب هذا هاي وكو حسوسنا هاي وحقبت كاجي ووح لقو قيمين كرو بارب الرحيم أرت مركو رالك وحنك السلام يا قبلها رير سوبال لان قيمة هلا أو سيدي أي رجي يقول ريشيغين أنا أكل حرين حفلة ده مسؤولين تواوين سوبال لان لسود وين يو فيصل علي ورابع وويمادين أو وكونوا محمود حاشي لتشوغان وحن كلو هلك كسلامة يا مسؤولين تم يلها ففو كيمت صدح ذا حسبي أو يغن اللي شاقي إني شوغان إيو رقي إسكو صوحي القامي إني حفلة نقروح ذا بضان سمعيان وحن كلو آدياد وسلامة يا وسير محمود حاشي waanu afarsano iyo mala dhowr bilood soo wala shaqeynay wasiirku waxaan anigu oran karaa dadkii ugu muhiimsanaa ee Soomaaliland wax weyn ka soo qabtay weeye in yar baan dibiidayna xilinaya wasiirku waa kaase waxaanu isugu nimid xaflad markii la furayay runweyga iyo dabdamiska iyo meelo fara badan oo airportka rag badan oo international community ay khudbad ka jeediyay waxay ragga cadaanku gid u wala mahadnaqeen wasiirki markaa airport ka joogay oo maxamuud haashiya
مدحوين السيلين ومدحوين ركعتين وركوا فاني شري دي وحوي والحمد لله وإن يرباطتك يا شا مركا وحان آدي آد أسود وين يا سويدن أنا إنجليز كانت وأولا دقنين وسيركا سومال لأنه وكسو ولا شقيني وسيركو وقت وناكسن أيو arbaabay inuu u taagan yahay gudoomiyaha xisbiga xisbiguna taa waxa weeye waa xisbi oo yeesubiiba anigoo garaadkii dhumahanta aw halkan waxan kaaga hambalyeynayaa geesinimada aad samaysay iyadoo rag badan oo siyaasiyiin oo aynan wali hadal oo raba inaad sheegtay mowqifkaaga وأنا soo dhaweeyayna insha Allah biidlaahi kariim sanadka dambe ee noo bilaawanaya waxaan ku rajaynaynaa khayr anagoo qurba joogana kulli London de wad si maray doontaa oo Sweden ee iyo London waa labada magaalo ee Yurub ugu khatarsan marka Germany ka laga yimaado iyaguna diyaar bay ku yihiin de wasiir soo dhawoo ee musharaxnimadaadana diyaar baan u nahay annaga wadayna annaga sool iyo sanaag iyo xayn iyo dhulka bari gaarsiin doona digir aad baad u mahadsantahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaantiin marwo iyo mudanama waad salaamantiin dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay soo dhaweynta محمود حاشي عبدي سياسي جينا هير كسرا أهانا وسيركي مدحتوية دي شلي إن قفكم مركو هورت ميدبان كبو دي مركا ليرا إن سودان سيتيما سودو وينينا قار بدن باي سويدين ورنيو تلوه سودان كي ريركي أنو سودان ريرمي وحانا هاي سودان تدكاف سومالي قوردن كو هدلا u sudana marka waxaan ku faraxsanahay caawa inaan halkan ku soo dhaweeyo maxamuud haashi abdi een qofku markuu hankiisa fogeeyo waxa qurux badan in la isag taago oo la dhiri galiyo horan loo wado hadii aynu nidaahno shalay buu soo ku shalay wasiirka muxuu maanta doonaya de qofku han buu leeyahay hankiisa fugeey marka waxaan ku codsanayaa inaad hankiisa ku agstaagtaan soo dhaweeyaan wasiirkii hore madaxtooyada ahna siyaasiga wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh alxamdulillaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa sayyidina maxamed wa calaa aalihi wasaxbihi wasallim awood salaamay dhammaantiin waxaan marka hore si qiimo leh u salaamayaa ex wasiir maxamed xaashi oo runtii ay sharaf iyo qiimo noqotay inuu halkan noogu yimid wadanka Sweden aad iyo aad soo dhawow maxamuud waa mas'uul runtii dad loo sheekeeyay qofnimadiisa iyo waxqabadkiisa kuma cusba shacabka reer Soomaaliland iyo reer Sweden midna wuxuu qabtay oo waxaynu wada ognahay aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa saacad lusiir soo dhawow waxaan kaloo salaamayaa oo iyagana aan leeyahay u mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye Sweden Fuad Kaamil Ciise gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyada Soomaaliland Mustafa Cabdi Ismaaciil garaadka gudoomiyaha garabka haweenka ee Sweden Sara Fani suldaanka dadka afka Soomaaliya kuwa suldaan sitiin iyo dhammaan marti sharafta kale halkan isugu timid dhammaan tiimka suldaan Cabdi Caaqil Yareys isaguna halka iga muuqda odayaashii iyo lafdhabartii reer Sweden haweenkan aad u salaamayaa aad iyo aad baan u mahadsantahay waqtigiina qaaliga u soo hortiin oo timaadaan maxamed haashi cabdi waxaan jecel inaan kelmadii ka kooban laba kelmad oo kooban idhaahdo ta koowaad waxa weeyaan waxaan ka yaraa in yar ka yara taabanaya mushaaxnimada maxamed haashi ta labaadna waxa weeyaan dardaaran midna aan la dardaarmayo madaxda reer kulmiye midna aan la dardaarmayo bulshada iyo dhalinyarada reer kulmiye maxamed haashi sida hore loogu dhawaajiyay xaq uu leeyahay inuu soo sharaxo kursigii uu doono waayo waa mas-uul wax badan dalkan iyo dadkan soo qabtay aad baan u salaamayaa mar labaadka
marka koowaad anigu waxaan ka imi maalmo meel maalmo waan deganahay laakiin waxaan ka imi dalka Denmark Copenhagen ayaan ka imi ilaa 1000 km baan soo socday 900 km ayaan soo socday si aan u soo dhaweyno madaxweynaha mustaqbalka anigoo markaa ku hadlaya haday jaaliye tahay iyo haday population-ka Denmark oo dhan noqoto ay tahayba anigu afkooda ku hadlaya waxaan leeyahay oo mas'uulka afkooda ku hadlaya waxaan leeyahay ex-wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi soo dhawow waxaan mar labaadna leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay hankaaga qaaliga ah ee aad tiigsanaysid madaxweynaha mustaqbalka marka koowaadna gudoomiyaha xisbiga kulmiye aad baan ugu faraxsanahay garab iyo taabulayd iyo hiiliyo hooboon oo kula garab taaganahay waadna guulaysanaysaa insha allah abdullahi kariim aad baan u salaamayaa madashan wanaagsan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba waxaan leeyahay soo dhawow Maxamuud Xaashi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu alaykum assalaam anigu maalin baaban moodiya laakiin ilaa iyo Denmark buu nooga yimid maasha allah aad baad maantay Cali Buuse waa hagaag waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye laantiisa Sweden mudane Cabdirasaaq Xaaji Saciid oo nooga yimid ilaa iyo all the way from Göteborg marka waxaan leeyahay Cabdirasaaq soo dhawow walaal بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله محمد ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وقهرين وحان رنتي سي نيات سان وصو دوين بلالني كتشرتو ورنتي بغادني كتشرتو ورنتي احترام ويني كتشرو أنو صو دوين إياه siyaasigeena weyn ee rugcadaaga ah ee runtii ka mid ah qaarankan haldoorkiisa haldoorka xisbiga kulmiye ee aasaasaha ama aasaasihii labaad ee xisbiga kulmiye ee Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan kala ogaadinayaa munaasabadan qiimaha badan leh ee mudanta marwooyinka iyo mudanahaba leh haldoorka reer Sweden ee barnaamijkan ka soo qayb galay iyo intii soo qaban qaabisayba aad iyo aad baan u bogaadinayaa waxaan xusayaa qorti aan iyagana aad u salaamayaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee Sweden oo ila sharayto diyaar u ahaa ama u taagnaa soo dhaweynta iyo ka qayb qaadashada imaatinka Maxamuud Xaashi Cabdi baala saxaafadda dhammaanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa soo koobaya hadalkana kuma tala keliin oo dad badan baa iga leh maanta anigu waxaan ka mid ahay dhalinyaradii uu Maxamuud Xaashi Cabdi beeray ee siyaasadda ku dhiirigeliyey aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay inuu maanta halka yimaado haddaa ogtiin iyo haddaydaan ogeynba Maxamuud Xaashi Cabdi waa qofkii koowaad ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaye uu kala tashaday aasaaska xisbiga kulmiye runtii taasina sharaf ku inoo tahayraan maanta halkan isku soo gaadhno anigu Axmed Siilaayo ayaan bari su'aal weydiiyey 2008 aad dhalinyaro ah waxaan ku leeyahay mudane gudoomiye hadii aad doorashada 2010 ka aad lagaaga guuleysto maxaad yeelaysaa yaad se isleedahay dabada way ku habboon tahay hoggaaminta xisbiga kulmiye ama cid uu hubanayo hoggaaminta qaranka waxyaabihii ugu yar waxaa ka mid ahaa waxaa suurtagal ah haddaan hoggaanka talal qabto inaan beero hoggaamiyeyaal cusub qarkan yeesho Maxamuud Xaashi Cabdi runtii hankiisa iyo himiladiisa waa shaqsi mudan weeye kulmiyana rag badan oo mudan oo kale ku jira laakiin waa rag xisbigan kaadidooda u soo cabay ee dhiiggooda u shubay ee madaxweyne hore dhisay
حكومتي شرفت بالنيت حسب كلية جيسي مر على الدورتو قروذة كاها وكوكو قادر يا هنك هذا يا قرشنا هذا يا إنا قرن كان كتلة قشور إلى ما تدور لا تكشير كهذا لا تشتري تمشير بكون على سيد على تاريخ السكو هيو إنه قرن كان رنتي حوجي سي أختي سكريو سو كنت تشير أنا واسور تقال ما أنت وحلو با إنه قرن كان كاملة دليل يا وحي وقبتي مركو شقير يي ومركو سو أي ثلاث كعوده وشوف زوجه كمين أي نقطة قول بيتها إذا كلو تبتما يحس بجان كسرانه وشريان لكن وحلا يا هنك أقول بقول بقادين يا أهد يا أهد لو صدوه أدي كلهم ما هستين دمانتين أهد لو ما هستين بسين بيجين حتى أجروا يترمون كتير بذن بسيقيا بركة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ما أنت عاوة وحائي إياه فرحت أنا سود ويو مدن سياسي إكس وزير محمود حاشا عبدي وعن كلنا كسود ويو مقالة دا استوكولم دات كان مش كوفرين ومدة دي رير سومال لندر أو كله سود ويو وحاكا لو هل كان أنو مهد علينيا ee dhalinyarada isku soo qaban qaabisay barnaamijkan inuu inoo hirgal caawa ugu horeeyo gowlaale iyo xuseen abaadir iyo dhalinyarada kale ee igana la xiriira oo igana arintan noo soo fudeeyay ee waxa kale oo u mahadcelinaya dumarka ee kaalinta weyn ka haysta qaatay caawa meeshan wuxuu ahaa soo dhaweynteeda iyo muqaalka fiican meesha muujinaya dhalinyarada kale ee igana laftagooda meesha ay noo jooga ayaan ku igana u mahadcelinaya waxaan ku leeyahay maxamuud xaashiyo ku soo dhawow Stockholm gacmo furayaan kugu soo dhaweeyna waxa la wixii go'aan ee aad gaartan waa kugu taageersan haddii Ilaahay raali ka dhaqdo sallallahu alayhi ugu dambeyntiina waxa halkaas ka hadlay siyaasi maxamuud xaashi abdi oo khudbad dhinacyo badan taabanayso oo soo jiidasho leh ka jeediyay halkaas waxana uu yiri alxamdulillaahi wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam dhamaan mudanayaasha iyo marwooyinka madashan qiimaha badan isugu yimi madaxda jaaliyadda dalka Sweden madaxda xisbiga kulmiye ee laanta Sweden haweenka sharafta badan haldoorka iyo dhalinyarada iyo waayeelka dhamaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii milgeeyo maamuus weyn bay ii tahay in aan madashan qiimaha badan caawa idin kala soo qayb galo. Waxaan ka mahadcelinayaa sidii diiranaydaad ii soo dhaweyseen. Waxaan ka mahadcelinayaa oo sida xafladda u maamusheen ama u soo qabanqaabiseen. waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa haweenka iyo haldoorka ilaa shalay intii aan magaalada joogay niyad samida iyo muxuu ahaayey jaanta iyo jiibta ila barbar taagna waa mahadsantii baan leeyahay socdaalkaygan aan ku yimi qaaradda yurub oo Sweden tahay dalkii labaad xaqiiqada wuxuu salka ku hayaa in mashquul baan ahaa markii aan xilka hayay muddadii 7 sano aan wasiirka ahaa mashquul baan ahaa iima suura gelin inaan waddankan iyo qaar kaleba imaado waxaan is yidhi maanta oo aanan xil haynoo nasaday bal muxuu ahaayey xuquuqaal u noqo jaaliyadaha Soomaaliland ee qurbaha ku nool xogayaal u noqo jaaliyadaha Soomaaliland ee qurbaha ku dhaqan wixii talo oday baa tahay wixii talo iyo tusaale aad ku biirin kartana ku biiri ujeedadu ma ahayn in halkan aan olole ka sameeyo waayo halkan hanka iyo himiladaan leeyahay halka lagama doorto qurbaha ma yaallo siyaasadda waxaan hay waay arag
وقتی دیر کشور چری، هذل ولی به هوس بولی هی، میشه وح ولی به یالان نگران کرا پانه. سیاست هبینه ایله دی، هبینو ایله دی، هبینه دی سیاست دارن نیا کام پانه. مرکا محو های وحان اویمی، اینان وح کبیریو. چالی ده هشمالی لانه قربه چوگه آن وحک کرکسه. هنگیو یه میل دید واقع و اون کل عرینیه. هن یه میل آن لیه فک و هن سلیه و مداده و حباض سوق باتی و هن سلیه و مسلی و حباض قبض دون تا فربدن. امنتی دیو مدشیه این لسوجیه. هنگیگا ما هم می‌ده حس بگو کل میاد قیبی نیه می‌ده کل میاد که ایرلای نیه نم ما ها و هنگام می‌ده اساسی اش حس بگو کل میه و هنگام می‌ده حب نی فرکتیریس که احمد سیلانیو لیجلیاری حس بگم و هنگام می‌ده و هنگام مسئول کی حس بگو کل میه گوسر ریی اقارت یورپ کس میی سفر کسوا به حالا ودی کنی لبادی و دکه سویده و هنگام معلوم ودن کردن مرد کوبنهاگن بانیمی، نروی بانتگی، انگلیس کانتگی، دمان حس بگو کلمیه مسئول کی کسیمی کدای فرید بده بانها. تام عنه هدو ماها، اینا کدود سیو، هل دور که حس بگو کلمیه، ای قدم بیه کله. تام عنه هدو ماها، حق بیولی اینه دم عیشان، محوهای تیم الحوین و موسی بیحبا، من تو مدحوینا قرنگ. کلمیان اینا وجود شهری. مرکا کوکر اینا سال سوکره یه حق لی. کلمی او یا قانع لالک و حس به قرب بدن حس به عید قرار صعب کوتون تماها. کمان سورو بکرتو. نظام که دموکراتیه دی حس بیه دنما. امین تی دی نلسوگی نه. حس بیه دن قرن کن و این دموکراتیه دی کجتا. و این لغو لاله میکره و این هوگامیال کسبحان کلمیه نو که حق جرایب مرکا کلمیه هوی قانون نبردیسی هریسه یه بوجیسی خلاف کیسه سرو ادایو سرو ادویو و هر گنی ما پنبانوله رگی خلافیه دستو حلیل چریبانونه اتولی چری داوعیدیسه آن ولما تبل موضو لكن هم بانله هن كي يقولوا بلا ما ها اواميد حسب بكلمية قرورينية انتا وحان اقود دا عالبي ويقول سوى نغنغضي هذا الكاسي انتا ورئيسيك كبحييد ورئيسيك بحييي كدب محوان هاي يقول سوى نغنغضي وان وحان سيري مناسبة داني كوها بانت كلمية وحي تاغيرسن بولي وهن كيغا تاغيرسن وحو كلولي عيداني تاغيرسنين وهن احترامي عيدي غارك تيدون ايان هن كيغا تاغيرسنين كلن علو بماي وعن سياسي بسل وهم هاد علينا يا كوي تاغيرسن يا كواني تاغيرسنين انتبا سيو سياسي دول قاد لي او ددوات لي بانهي فان لي غماه وحان لي هاي لان يرادك حسبك كلمية ایور به این تهدید کرد دوونی سومارینا یا مناسب ماها. تو قن تو با سومالو تهدید حفیل تمایشو لحفیل تمایو این علوبی موده. یا وحنه اول دوغیه یا لطعرون. اسکت حس بی ولالا او اسکو عرقتیو اسکوی تیچاهو مل و دسوده. مرک احزاب تقرم کو تردد دلک اول ولما یان آیه تای. اینان عداوتی چرین، اینان لعلوبین، اینان لیسکوفگان، اینان لکلفگان. مرکز سیتای، اسکه بد دار حس بی، اسکو حرق رو کجرا. مرکز وحنا لی هال دور کار دلیل یاردا، حق با اولیین دلیل یاردو نیو ولی بندی کدوانه اینو تغییر. لکن ما حق و ماله، اینی رکل و مسئولینه کت عدیا. نکه تغییر سنا حق و ماله اینو عد کرد رو، اینو عد کرد عایو. نكن نكرت هاجر سنحق مالها إنه أنا جيجو تعديه وحب عن تي مسؤولية
iyo bisayl iyo wada noolaansho intaa waxaan ka odhan lahaa arintaas baan ka odhan lahaa oo runtii markii hore kuma tila gelin in mawduuca aan intaan qurbaha marayo khudbadahayga aan ku daro laakiin dareemada jira dirteed baan u soo qaadayaa intaa markaan ka imaado jaaliyadda dalka Sweden waa jaaliyad guuna waa jaaliyad ku suntan ka qayb qaadashadii nabadgelyadii waddanka Somaliland waa jaaliyad ku suntan dib u dhiskii dalka waa jaaliyad ku suntan ka qayb qaadashadii geedi socodkii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda waa jaaliyad fac weyn oo marka la eego qaaradda Yurub waddanka Ingiriiska ayaa ka fac weyn waa jaaliyad maxaa waddankan waynu ku baraarnay waynu soo qaxnay burburkii Soomaaliya wuxuu ina geeyay in haanta harubla aynu u qaxno taladii inaga xumaatay lixdankii iyo qarankii aynu dhisnay ee sida xun loo maamulay soddonkii sannadood waxay ina geeyaysay in nimba meel u jahaysto ummadaha jaba ayaa qaxa ma qaxaan ummadaha gobtee dalkooda iyo ciidoodu u hagaagaan ma qaxaan ummadda yuhuudda dunida ugu qax badnayd taariikhda bini aadamka 104 dal bay kala galeen waxay noqdeen tataladu ka xumaatay cadaawado badan baa ku dhacday iyana way dhibbadnaayeen way dhibbadnaayeen hoggaamintiina waa ka dhacday waa ka baday khilaaf baa ku yimi watii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inooga warramayay inay dhowr iyo 70 fariiqo noqdeen intaas oo fariiqay noqday colaado badan baa dhex maray dadkii muslimiinta iyo kristanka ahaa waa la weeteeyey dina nimba meel buu dhaqaaqay ummado kaloo fara badan baa sidaa u qaxay marka inagana waxa inagu dhacay taladii inaga xumaatay baa waxay keentay inaynu qaxno qofku markuu caawa bariga naftiisa ka warwaro ee noloshiisa ka warwaro meeshuu ku baxsan karo unbu qabta bini aadamku taasi waxay ina geeyaysiisay inaynu yurub iyo maraykan iyo north meel walba wixii dadkii soomaali loo odhan jiray iyagoon badnayn qarankii burburay ee soomaaliyeed ee kala tegay maanta maaha qaran weyn waa 15 milyan dunida waxaynu ka nahay 0.2 todobada bilyan iyo barka dunida ku nool waxaynu ka nahay 0.2 haddana waxaynu nahay dadka dunida ugu fariirsan ee waddan walba jooga waayo gurigeenni baynu ka cararnay marka taas waxay keentay in Sweden la soo dego dadkii ina soo dhaweeyey markii aynu soo qaxnay ee barada weynay ee beydka weynay waxay inagu leeyihiin inaynu ugu noolaano si wanaagsan waxay inagu mudan yihiin inaynu u mahadcelinno waxay inaga mudan yihiin inaynu ixtiraamno habdhaqankooda garay laynooguma leh inaynu caqiidadooda iyo diintooda qaadanno garna laydinkuma leh inaad wax kasta aaminsan inaad aamintaan laakiin waxay xaq u leeyihiin inaynu si nabad leh ula noolaano ixtiraamno qawaaniintooda waxa aan dhaqankeenna buuxinayn iyo sharcigeenna iyo diinteenna dee gaar baynu la nahay laakiin inaynu ixtiraamno oo u abaal hayno ayay nagu leeyihiin dadka qurbajooga ah ee Somaliland waxaan aaminsanahay qaranka Somaliland inay qiimo weyn ugu fadhiyaan duruufo adagna kala soo dabaasheen duruufo adagna inay dalka kala soo dabaasheen 1920-kii sano ama 1928-kii sano ee Somaliland ay madaxa banaanayd qurbajooga Somaliland waxay ahaayeen xoog dhoofsan maskax iyo muruq iyo maalba la-aantood Somaliland aanay hana qaadeen ama dhisanteen xaqiiqo weeye qarankii Soomaaliyeed markuu burburay ee dalkeennii aynu xorriyaddeennii iyo madax bannaanideedii dib ula soo noqonay
وحي قرن كالصومالية هانتي لها وابربورين وحنا والاقات وحنا بانان كالدوني دي كوحرناي مركي دنبانا قرن كمجي عيسي وحاقاتي ولا لذين إلا ما انتنا يقع هايستا كرسيكي قرن مذا مذوبة يقع كفرديا كي تشا أورك تشا معات عربتي يقع كفرديا كي أورك ودامة إسلام كي يقع كفرديا meel kasto deeq iyo magac Soomaaliyeed wax laga heelanayaga wax ka hela waxba kama heelayno turuf adag waana inagu culadiyeen taladii aynu isku darsanay ee ay xumeeyeen ee naga abaal ka dhaceen ee ay la jeeseen ee inagu tacadiyeen waxay maanta inoo qoreen walaaladeen Soomaa dadka raciyada dambi male madaxda iyo siyaasiinta Soomaalida in badan oo kamid waxay noo qoodhay inay nolosheena ka xumaadaan oo ay cunna qabateeyaan oo meesha shirin inooga soo dhacaya ilaa maxaa loo siinaya halka taas ay noo qoodhay xeerna maaha walaalnimana maaha wax lagu midoobi karana maaha haday moodayaan intaa lagu midoobi karo ragu sidaa kuma midoobo rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamusi masa inaanu nahay otulimo meerta noo tahay masalaha ninkan ii dhigayn midig ma saarayo ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho waa gabaygii abwaankii sayid qabaan soomaalidu sida kuma midoobi karto dariiqa kale ahayd inay walaaladeen inoola yimaadaan waxay naga badbaadiyey markaa dad subeehiya baynu ahayn mar haddaan soomaaliyeena waxay naga soo raacin adduunna inaan ictiraafsanayn waxaynu ku soomaaliland waxay ku soo baxsatay ku soo meel martay xooggii firdhay ee qaxayeen afarta bayni juho qabtay adduunkii ka imanayey ayay soomaaliland ku soo meel martay GDP-geena dhaqaalaheennu inta ugu badan waxay lacag adag baynu u baahnay meel kalenu lacag adag ka keennaa ma jirin beere ma lihin macdanana mayn lahayn waxaan lama inaan soo bixin laba shay uun baa dhaqaalaheennu ku tiirsanaa xoolaha nool iyo xoogga aa ka mid ahayd inay dibadda ku maqan ma taqaanaa sanadkii inta lacagta qurbajooga inaga soo gashay intay tahay GDP-geena waxay dowladaha reer galbeedka ku qiyaasaan markay qiimeynayaan 2 billion iyo bad ayaa lagu qiyaasaa ay ku qiyaasaa sanadkii bishii $420 million baa lacagaha qurbajoogu soo diran ay tahay ee xawaalada inaga soo gala waa 1 billion iyo bad xoolaha nool kama helayn 2 million baa inaga dhoofa diwaad garanaysaan 2 million lacagtoodu markay min boqolaad ku dhufato markaa lacagta ugu faraha badan ee qarankani ku soo meel maray ee aynu ku soo doognay waa lacagta xoogga dibadda ku maqan ay soo tiriyeen aada iyo aada baan u bogaadinayaa dhammaan dadka Soomaaliland ee xoogga Soomaaliland dibadda ku maqnaa biilashay bixinayeen waxbarashada caruuraha ka bixinayeen ka bukee dhakhtarka loo qaadayey ka loo soo baahaynayey nolosha isku filaanshaha iskabista leh ee wax istarka lehi waa ta aynu halkaa ku soo marnay ummadahii qaxay ee qurbajooga yeeshay kuwii sidaa u dhaqmay wadamadoodu way dhismeen wadanka Filibiin waa 90 million 30 million baa dibadda kaga maqan dhaqaalaha ugu badan ee dalka Filibiin uu helaa waxa weeye waa lacagta qurbajoogooda ay soo diraan inagoo qurama dadka yuhuudda ahi iyagoo kala qaxay oo abyeysir midba jinsiyada gaara qaatay waxa Israa'iil qaranka ka dhigay 70 sano uu jiraa qaranka Israa'iil ay ahaa 70 sano 1948 baa la sameeyey inuu qaran xooga noqdo waxa suura geliyey xooggoodii dibadda ku maqnaa ee intaasoo dunida u qaxay waa 8 million iyo bad waxa gudaha ku noolay yuhuudda dunida ku noolay ma taqaanaan intay tahay soomaalida ay leegtahay qarankii soomaaliyeed soomaaliya iyo soomaaliland marka la isku daray leegi waa 15 million waa 0.2 muddada intaa la eg dhaqaalaha iyo barjadka waddanka Israa'iil waxaa kabayay qurbajoogooda
waxay sameeyeen fantras fangara oo bahalaha lagu soo tuuro gantaalada lagu soo tuuro misailiska plastikiska loo dhigayo trasfanka yuhuud ee dibadda laga wariyey baa laga sameeyey muddo dheer bay dhaqaalahooda ka bayeen maanta waxay gaadhay qarankaasi waxay aqoontoodii iyo dhaqaalihii dadka yuhuuddu ay ku soo kordhiyeen reer israa'iil wuxuu maanta gaadhay 390 billion oo dollar u yahay GDP-ga yuhuuddu waxay ka dhaqaalo badan yihiin 100 billion bay ka dhaqaalo badan yihiin waddanka xiga ee 150 million ee masaarida la dadka masaarida ee ahaa aqoontii caalamka islaamka iyo xooggii iyo dhaqaalihii maxaa isdhaafiyey horay god madow gunta hadhigato halata kuracali kunaad ka tagtee duuka laqaba xoryahay gudi horay god madow gunta hadhigato halata kuracali kunaad ka tagtee haduu galabtaba xoryahay geyi barnaamijkeenana intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa waxa idinla socodsiinayay anigoo ah yuusuf cabdalla dhagaxtuur waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee bulsho t v wuxuu idinka imanayay waddanka sweden ee bartamaha qaaradda yurub tan iyo intaynu barnaamijkan la mida ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo